maxay nu ka ogaan karnaa sababaha uu isu casiilay wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliland oo ka soo jeeday gobollada galbeedka Cabdiqani Caataye ayaa muran iyo ismaandhaaf soo kala dhex galay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalmihii ugu dambeeyay iyadoo uu si weyn uga soo horjeestay heshiiska aqoonsiga ee dhawaan ay Itoobiya la soo saxiixatay Soomaaliland Nusayr Cabdiqani ayaa dhawaan waxa si weyn loogu eedeynayaa oo gobolka uu ka soo jeedo Islin halkaasi oo uu iska horkeen ka bilaabay labada beelood ee halkaasi wada dega oo uu midahan ka soo jeedo warbaahinta xuquuqal oo dabagal iyo baaris ku sameysay xilka tagista wasiirka kan ayaa waxa ay soo ogaatay saddex qodob oo ay salka ku hayso waxaana aynu daboolka kaga rogeynaa warbixinteena wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliland oo in muddo ah xilkaasi soo hayay Cabdiqani Caataye ayaa is-casilay iyadoo oo horena loogu soo jeediyay madaxweynaha inuu wax ka beddel ku sameeyo wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo oo kale saraakiisha ciidanka hoggaaminaya Nusayr Cabdiqani Caataye ayaa si ka hor dhacay intaanba xilka laga qaadin waxana uu ku dhawaaqay inuu iskaga tagay jagadaasi kadib in muddo ah oo uu muran u dhaxeeyay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaasi oo soo xoogaystay maalmihii ugu dambeeyay wasiirkan ayaa laga reebay waftigii uu hoggaaminayay madaxweyne Biixi ee uu ambabaxay magaalada Addis Ababa kuwaasi oo heshiis taariikhi ah la soo saxiixanayay heshiiskan oo ahaa mid aqoonsi kana mid ah tallaabooyinkii ugu horumarka ah iyo sidoo kale saameynta badnaa ee ay Soomaaliland qaado 33 sannadood ee ay goonida uga taagnayd Soomaaliya ayaa wasiirkan is-casilay ay u cuntami weyday inuu qayb ka noqon waayo waftiga madaxweynuhu uu hoggaaminayo kuwaasi oo deegaanada uu ka soo jeedona laga bixinayay dekedda qaybo ka mid ah Nusayr Caataye ayaa qodobka koowaad ee xilka tagistiisu ay salka ku haysaa tahay in uu saluugay qaabka loo bixiyay dekedda ee sida oo kale ay heshiiska u wada galeen dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland iyadoo aan isaga waxba laga weydiin deegaanadiisuna waxa ay cadaadis ku saareen inuu xilkaasi iskaga tago hase yeeshee qodob kale oo ka weyn ayaa meesha ku jira dowladda Jabuuti ayaana u gacan haadisay wasiirka kan ilo wareediyo hoose oo diblomaasiyadeed sida ay u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqal dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ku jirtaa diblomaasiyad hoose oo ay kula dagaalamayso heshiiska dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray kaasi oo iyada lidi ku ah ganacsigeeda iyo dowlad ahaanteedaba haddii ay Soomaaliland aqoonsi hesho tanina waxa ay sababtay wasiirka kan in si rasmi ah loogu gacan haadiyo iyada oo ballanqaadyo loo sameeyay xilal ah iyo kuwo dhaqaale waxana ay sabab muhiim ah ka qaadanaysaa xilka tagistiisa iyo sidoo oo kale saluugga uu ka muujinayo heshiiska kan qodobka saddexaad ahna kan ay qotada ku hayso xilka tagista Cabdiqani Caataye ayaa ah madaxweyne Biixi oo ay daawaha u saaran tahay isku shaandheyn saraakiisha ciidamada militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga taasi oo wasiirka kani uu ogaaday in xilka laga qaadi doono maadaama uu in muddo ah halkaasi joogay sida oo kalena ay lumiyeen suhdimihii ugu ballaadhnaa ciidamada militariga iyo sida oo kale wasaaradda gaashaandhigga oo iyaduna noqotay mid shaqooyinkii waqtigan xaadirka ah laga doonayay aan guulo wax ku ool ka gaarin Nusayr Caataye ayaana la filayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu Soomaaliland uga baxo maadaama uu Jabuuti uu ku haysto ballanqaadyo xilal ah iyo kuwo dhaqaaleba sidoo kale waxa uu qayb ka noqon doonaa duufaanada siyaasadeed ee ka dhanka ah midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama oo waqtigan xaadirka ah uu si weyn uga soo horjeestay heshiiska aqoonsi ee ay wada galeen dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland isagoo doonistiisu ahayd inuu qayb ka noqdo waftiga madaxweyne Biixi sida oo kalena wax laga weydiiyo deegaamada laga kiraynayo dowladda Itoobiya hase yeeshee chaanis kale oo siyaasadeed ayaa u muuqday oo uu door muhiima kaga ciyaari karo dowladda Jabuuti iyo sida oo kale dhinaca Soomaaliya